سودو هذا داو ضيال قضبة داو اندون تان وحا كمدا عيدا مدا حقو دير الكي اسي سي قاتمو او كهر تغي ويرر اي كسو قادين عيدا مدا مامول كسومالي لان او مدا فيع كسو قراعي فريسي مها اي كسو غيهين عيدا مدا حقو دير الكي اغا قلبيد اي لاسعانود هوين كا قبل كمدوك او باغ نباديد او ديري دين عيدا كدغا لماي مغالدا قرو وي اي عاسي مدا مامول كبونت لان سدو كرانا او شيغي ciidamada mada kudul daga lamay shacabka reer Garoowe in xabada iyo rasaasta ay geeyaan magaalada Laascaanood oo ay u baahan tahay xarunta gobolka Sool in laga difaaco maamulka Soomaaliland ninki dagaal u baahan sidii hore loo sheegayba hataga Laascaano Laascaano hatago waxa weey Laascaana xabad u baahan iyo cadaw in laga difaaco Garoowe cadaw ma joogo dad wada dhashay ba degan raas ba degan hataa dad kala qabiil ma degan hal qoys ba degan naga daayo hubka naga dhiga qodobada ay qaar kale ay daawan doontaan daawada hadii aad ku cusub tahay channel kan subscribe saar muqaal kan like saar si saaxiib badan u gaaro waana mahadsantihiin ayna ku bilownay daawadayaal haweenka gobolka mudug ayaa waxa ay si adag uga hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland iyagoo fariin u diray dhinacyada ku dagaalamay caasimadda maamulka Puntland هاوين كاني او شير جرايد كو قبتاي مغالا دا غال كعيو ايا شيغي ان واح لغا حمادو اي تهي داد والالا اه او هال بيل كسو وده جيدو ان اي كو دا غالمان مغالا دا غروي وحانا اي شيغين ان حكومة دا ايا سياسيين تا معارد كالغا ربو ان اي واح والباكو هرمريان دانها شعب كارير بونتلان غراهان عاسمة دا غروي او سي دك دغا لو دابا قبتو دا غال كدعي magaalada Garoowe si uusan u soo laabanin haweenka ku sugan magaalada Galkacyo ayaa sheegay in ay aad uga xumaadeen dagaalka dad badan ay ku nafwaayeen ee ka dhacay magaalada Garoowe sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen reer Nugaal in ay u istaagaan deminta colaadda Garoowe haweenkani ayaa sheegay in Laascaanood ay u baahan tahay in la xoreeyo sidoo kalena ciidamada xabada iyo qoriga ku dhaxaysto shacabka reer Garoowe laga rabo in ay u heeliyaan walaalahooda reer Laascaanood oo halkaasii ay xabada geeyaan si ay uga difaacaan maamulka Soomaaliland ee ku soo duulay dadka SSC qaatumo waxa ay cod dheer ku sheegeen in reer Laascaanood ay muhiim tahay in loo heeliyo oo dagaalka Garoowena la qaboojiyo sidoo kale haweenka ayaa sheegay in nabadgelyada Puntland ay ku faanaan mar walba dhibaatana ay ku tahay dagaalkii ka dhacay magaalada Garoowe oo muraayadu ahayd mar walba ay ku faani jireen nabadgelyada iyo wada noolaashaha iyo kala dambeynta ka jirto maamulka Puntland ninki dagaal u baahan sidii hore loo sheegayba hataga Laascaano Laascaano hatago waxa weey Laascaano xabad u baahan iyo cadaw in laga difaaco Garoowe cadaw ma joogo dad wada dhashay ba degan raas ba degan hatta dad kala qabiil ma degan hal qoys ba degan naga daayo hubka naga dhiga waxaan ku baaqaynaa nabad waxaan ku baaqaynaa nabad waxaan ku baaqaynaa nabad waxa aan kaga hormarnay gobolada asaageena nabad weey waxaan ku caana maalno nabad weey waxa aan ku faano ee aan meel walba la taaganahay nabad weey waxa leenahay isimada iyo wax garadka dhammaan ha u istaageen sidii nabadda wax looga dhigi lahaa ha loo istaago qofkii gardaran shariicada islaamku waxay qabtaa laba qof haday isqoomaan in la dhexdhexaadiyo oo kii gardaran la qabto haduu qabsoomi waabana la isugu tago bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa arintan miis wada hadal ha la keeno ha loo hal falanqeeyo ha la heshiiyo wixii la turxaan bixin kara hal turxaan bixiyo haddii la waayo ciddii gardaran hal dhinac uga soo wada jeesano yaaynaan qarannimadeena iyo ku waayin walaalnimadeena iyo wada dhalashadeena aawe islaamnimadii aawe wada dhalashadii aawe walaalnimadeena aawe wax wada lahaansheheeni xaggee cidla ugu tuurayna waxaan leeyahay miiska wada hadalka la isugu yimaado dhammaan isimada waxaan leeyahay iyo cuqaasha iyo culimaa-udiinka in ay miiska wada hadalka isugu keenaan qoladii wax kala tabanaysa halkaana lagu turxaan bixiyo laakiin aysan xabadu ay macna xabadu aysan xal noqonin xabadu aysan xal noqonin ilaahay idinkiis waxaan ilaahay uga baryeenaa inuu bogooda ilaahay barcad isu mariyo
إلهي بجود برعد السمريو أنت عن إن وحرق الدعي أو لما هذه إنه إلهي كديقو أنا دعت دولة القبطة كوي القبطة الله كديقو فينا الله ما هرجله وعلى سكيليا إلهي وحن كبر ينا فينا هرد كوي توسينه إلهي وصلنا قديم معايا اللي فينا ذا مركو هرق ويرت هاي لكن هداي في ده لما قبنا كرو مرك إلهي وحن كبر ينا إنا يصنعو في ذن أو أنت أس إنوغة إكاتو وحن أقو باقينا رجع حبض إسوه يستو إلما هذا ريالو إلما هذا ريالو إلما هذا ريالو حبض حل كده وباجرة حل كاس هلا جارو هل إسوه يمد مستقبل كان يمسير كان نيان لو عيارن أنت إلهي وحن كبر ينا سبحانه وتعالى إنه نقدر يحسيه وأنت إنوغة إكاتو إلهي إنه دعادي النبي إبراهيم وكره إلهي إنه قد برد السلام إلهي كده إلهي إنه سيحي يضب كاس إلهي ساسا كبر ينا بريا كدب آد بان وحن نهاي وحل عاي ماشا كلي لغوت الشنهاي أمد الصوماليات يا أمد بلان يا إنت كدير نحي سود لغوت الشنهاي سوحي بلان ما أنت إنا حبدي كد عدو وحوي نصيب دروي والله تيري مال انت اي بلا بتشتغل قلب حتى ما فور الكور لحد انت كان حي ولي جاي الله يساس قبل الحين دغا وحا وي ماشي لو هيرن هاي او ما تا لو سو هرسن لا ان دغال كا دعو وحا وي وا وخ عاد خن وخا دغال يا دباته نوغو فين الله سعانو من دكا تاغد من مد كلو اكتهدا ما انت لو فور اد يا اد بار وقت ما هي حانو لين هاي مدحوينها عارضك سلاادينتا اسلامدا odayaasha nabadoonada gabdhaha aqoonyahanada dhalinyarada hal qaata nabad nabad baanaas la nuugale dhibaatada tan iyo hameen hore iyo xalay gaadhey dadka oo dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo baraka iyo gaajo iyo haraal leh baa waxay ka badan tahay kun sano waynu naqaan dagaal wuxuu yahay dhibaato waxay taa qax wuxuu yahay sheebkii gablankii ilmihii agoontii aad iyo aad baan arinta ugana xunahay waxaan leenahay loo kaco fadhiga halaga kaco waxa laga qabto arinta waxa laga qabto garowe oo caasimada yadii ahayd oo maanta muraayada yadii ahayd waanu daawanayna tan ka socota in ilaahay biyo nooga shubo dabkaas baxaya in dabkaas madax meel ka sareeya ولا صلاح ماله wax maanta fidmadu ka taagantahay waa magaalada madaxdeeda magaalada madaxdeeda haday nabad noqoto anaguna nabad baan u helayna xaqiiq waxa ah haday tan garowe ka socota xal loo helo tan mudu ka taagana in xal loo helayo meel kasta madax way leedahay meel kasta ma jeey leedo marka in ilaahay madaxa noo hagaajiyo dadkii wadankan wadankan dad baa badbaadin jiray marci loo laabtay lahaan jirtay isimadayadii boqoradayadii nooc kasta ay ahaayeen oo isim aha isimadayadii waa in dhaliilayna dhaliishan in dhaliilayna waxa weey siyaasiyiin baad noqoteen ka dhaxbaxa siyaasada oo marci baad ahaydeen aan u laabanay marciina aan u laaban jirnay ku laabta adinka marjacaha wixii dhibo oo dhaca adinka xalin jiray balse in waayadana waxa noo muuqatay isimadayadii inay siyaasiyiin noqdeen oo siyaasadii iyo dadkii la rabay inay ayagu gacmaha qabtaan ay ayagii la kala safan yihiin hadda siyaasi siyaasi ma qabto haddii isinkii siyaasi noqdo siyaasi kala ma qaban karo siyaasina siyaasi kama amar qaadanayo marka waxaanu rabnaa in isimadayadu siyaasada ka madax banaanaadaan oo sidii isimadii ayaga ka horeeyay oo aabayaashood ahaa ee geedka fadhigi jiray oo gurigooda loogu tagi jiray geedkooda loogu tagi jiray loogu tago fidmada dhacdana ay gacanta hadday mar gacanta u taagan aysan mar labaad u taagi jirin inay noqoto siyaasadana dhexdeeda laga baxo anigu waxaan rabaa inaan ka iraahdo labada garab oo ku diriraya magaalada Garoowe in miiska wada hadalka oo isimadu ku baaqeen oo ah in la isku yimaado wada hadal haduu yimaado xal baa iimaanaya aan wada hadalna waan heshiino wada hadal haduu yimaado xal baa iimaanaya waxaan ugu baaqayaa oo aan ka baryayaa oo dowlad haday noqoto iyo haday mucaarad noqoto labadaba aan leena oo dhamaantay aanin leenahay imaada miiska wada hadalka bal waxa lagu dirirayo iyo waxa in ka dhaxeeya hal la arkay heshiis baa la gaariyaa dadku xal waxa uu nabad daqiiqadii waxa umalaynay afkaad sax kama badnayn wixii dagaaladu ay ka socdeen dhibaatadii ka dhacday Garoowe ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa u xallin kara
dad shacab oo masaakiin ba ku dhintay dad rayid oo waligood xabad meel ay ka dhacaysan arag ba ku dhintay waxaan u baaqayaa oon baaq nabadeed soo jeedinayna oo aan dhamaantay wada leena oo gabdhahaas maalmo gabar walba meeshii joogtay iyo meherada joogtay iyo gurigeeda iyo reerkeeda ay uga timid xalka meesha in la helo in ismada la maqlo inay dadku u hoggaansamaan in dawladdu u hoggaansanto ismada hadalkeeda in mucaaradku u hoggaansano wixii xal ah waxa weey dhan kasta haduu dhinac ismeel u istaago qofna xal ma gaari karo xal waxa lagu gaalaa oo dadkan dad walaalaha weey dad wada dhashay weey in la wada hadlo hadii la wada hadlo waxa iimaanaya in xal la helo gabdhaha garoowa waxaan leeyahay inta kacdaan oo ismada u tagtaan oo dhalinyarada xabadaha isu haysta u tagtaan maryaha tuurta oo raga waxa tiraahdaan war hubka dhiga dhahaya anaguna insha Allah daanu gabdhaha midug gunahay waxa way is soo abaabulayna waana iimaaneyna raga biidni la waa iimaaneyna insha Allah ilaahay waxaan ka baryayna kuwa midaysan oo isku meel u jeeda ilaahay naga dhigo dawladnimada iyada iyo magac ayaga sharafta iyada iyo cirdiga iyaga ku ilaashadan Allah naga dhigo ninki dagaal u baahan sidii hore loo sheegayba hataga laascaano laas aanan ha tago waxa weey laas aanan xabad u baahan iyo cadaw in laga difaacay garow cadaw ma joogo dad wada dhashay ba degan raas ba degan hatta dad kala qabiila ma degan hal qoys ba degan naga daaya hubka naga dhiga ilaahay ka baqa ilaahay cabsidiisu haydin deeqdo cadawnimada iyo uqdada iyo xabada meesha alla idin galiyo ilaaha subxaanahu wa ta'ala khayr haydin galiyo baraka alla haydin gasho walaalnimada alla haydin gasho ilaahay subxaanahu wa ta'ala saasan ka baryeen xasumadeedu muraayad bayno ahayd muraayad ifaysa oo aynu ku faanaanay amnibadan Puntland aan dhahno waxa weeye waana taabtay nambarka ku dhacay aad buu noo saameeyay waa ka qiiroonay ka gabdhahaan iyo ka dhalinyarahaan dhamaan waa laga qiirooda waxa aan leeyahay wax garadka gobolka Nugaal wax garadka gobolka Nugaal waxaan leeyahay arinta halka ka dhacday anagu baaq nabadeed baan ka dareynaa marka labaad waxaan leeyahay gabdhaha gobolka Nugaal waxaan li ka rabaa iyo dhalinyarada iyo ganacsatada gobolka Nugaal fadhida inay kacaan oo balaayada bal qabtay leedahay afla qabtay afmal qabtay male dabal qabtay leedahay inay arintaa waxaan rabnaa u kacaan oo iyagu garbo u noqdaan hadii ay ganacsadadii ka fadhido oo haweenki ka fadhiyaan oo dhalinyaradii ka fadhido oo nabadoonadii ka fadhiyaan meel la gaarimayso waxaan leeyahay hal kaco mariya hal tuuro bimnimadantii Puntland dadka degan waxaan rabnaa baaq nabadeed baan u dareenaa iyagana waxaan ka rabnaa inay istaagaan oo hawsha halka ka dhacday sidii loo xalin lahaa ay tafaxaytaan dhanka kale ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ayaa ka hortagay weeraro qorsheysan oo ciidamada maamulka Soomaaliland ay ku soo qaadeen fariisimaha aagga galbeed ee ciidamada xaq u dirirka ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa madaafiic ku soo garaacay fariisimaha ciidamada SSC balse ciidamada xaq u dirirka ayaa ku guuleystay in rasaas iyo hub culus ay kala hortagaan ciidanka maamulka Soomaaliland taasi oo keentay in durba la jabiyo ciidanka Soomaaliland ee qorsheynayay weerar ay ku soo qaadaan ciidamada xaq u dirirka si ay ugu hirgasho qorshahooda ah in la sacaanood ay gudaha u soo galaan maamulka Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu wax ka bedelay qorshihiisa dagaalka iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ciidamada xaq u dirirka guulo waaweyn ay u soo hoyatay oo ciidamadii ugu badnaa ay ka soo goosteen maamulka Soomaaliland sidoo kalena xilalkii ugu magacaawnaayeen SNM ay iska cazileen madax ka soo jeedo gobollada SSC qaatumo intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin.